السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هذا وراك صاحب يا الملك السعودي اللي كتبت عن بالكسر هذا عيار يا عو وركي كنت بيكو بدعت وانا سوق هذا دونا يكون جيران نيمان كيتو تنعمو بديي ورا هكذا عو يمالين ولي واحد سوق هذا دونا تاغير يا شكو حدا برشلو ولي واديدين ابل مريتي كريستيانو فرت لغا ساري وحنا يجي دونا سبب ميي عرفتو كو ادكيان اما عرف سي غولون عبيين نيل غابني ميسي wax badan baan ka sheekay doonaa ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaartooga iyo waxaan soo qaadan doonaa akhbaarad kale oo ay ku jiraan warbixinada ugu dambeeyay caawa kooxdooda soo qaadan doonaa idinku subscribe ka noosara channel kuwa asxaabta channel ku cusub halka hore ugu jiray sheefta noogu dari karaan si aad ugu barnaamijkan u gaara asxaabta kale oo meesha waqti kasta iyo saacad kasta macluumaad kugu dambeeyay ee kamal daariga asxaabta weyn asmaan leh maxaa duur ka jirtaan bal ciyaarahi baan eegi doonaa caawa barnaamijkeena runtii nimanka sports baan arkay galabta saddex gool ku badinaya son iyo ki markaa way iska caawiyeen gool waliba kiina gool buu dhaliyay sonna gool buu dhaliyay adar waliba gool kale ciyaartu leey sports waxay joogtaa caawa booska saddexaad ee premier league waxaan leeyahay 29 dhibcood waaw halka mid saddex sodon saddex dhibcood ay leeyeen manchester united iyo kooxda liverpool oo sanadka kan runtii cida reedibli sanadkan aad u dagaalamayaan marka sports ku dhigay boos saddexaad ay caawa soo galeen runtii saddex gool bayna maanta kaga badiyaan kooxda madaxa adag ee leeds mourinho waligiiba bielsa sidan buu jeclaa ugu baashaali jiray marka waa kaayo ciyaaraha kaayo ogowna ninka son la yiraahdo ayaa 100 gool sportsiyay intuu la joogay 100 gool buu gaaray sonaldo wariyay inda yarha wax kale wayaan yaa warban kaga hayaa caawa mid ka mid ah kooxaha yurba isagu doonaya yaa marka son 100 gool waa wax kale runtii mid kale labadan nin son iyo kin midba mar son baa baasaya kin baa dhalaya kin baa baasaya son baa dhalaya labadoodu habeen walba gool bay iska caawiyaan waxa lagu leeyahay 13 gool bay xil ciyaareedkan iska caawiyaan marba kan kan u baasaya marba kan u caawinaya kan u caawinaya kan u caawinaya way iska caawinayaan 13 gool bay labadoodu iska caawiyaan xil ciyaareedkan waxay taas ka dhigan tahay taariikh horyaalka premier league waa markii ugu horeysay abid hal xil ciyaareed gudihii in laba ciyaartoy 13 gool ay iska caawiyaan istiil wax la marayaa weer la xidban ciyaar baa la maray wali horyaalka ma dhawo marka runtii labadan nin waa na waalayaan markii sports soo badeysay maanta ninkii Cristiano Ronaldo ahna waxa uu noqday bini'aadamka ugu taageeraha badan barta Instagram-ka xataa aktarow fanaanow kambalow iyo karowba hadda waa ninka markii hore barooniga ugu khatar badnaa wuxuuna ka mid ah dadka ugu khatarta badan buu ka mid ahaa labada fanaan baa dam orday malaha iyo laakiin hadda wuxuu noqday baan u leeyahay ninka ugu baraha bulshada ugu taageeraha badan gaar ahaan barta Instagram-ka 200 million ayuu marayaa ninkii Ronaldo ah waxaanu sidoo ku noqday qofkii ugu horeeyay bini aadana ee adduunkan 200 million oo taageero ku yeesha Instagram-ka cimamadaas caawa lama haysta karo ninka waana waalaya runtii ninkan adduunkii taageero dhanba xasgiisoo yimareen oo runtii bartiisa ayaa kan ugu taageeraha badan ma jiro mid qof kale oo adduunkan sports ka dhaaf barooniga iska dhaaf oo barooni ku kasbuu kee tooyaani war adduunkii dhan ayuu ka taageer badan yahay ruleeyaniga kan raacnay dadku jooga shakhsiyaadka fanaaniinta ah ama aktarada ah waxa ka marka uu noqdo qofkii ugu horeeyay ever ee adduunkan gaaray 200 million oo taageero Instagram-ka ninka waa caadi ma aha Messi kale ma aha Messi hadduu xataa Instagram ku soo cimaamadayo asoo baroon dheelay ay ku dheelow soo dhigaa macna laakiin odow kar waa iska raaxaysanayayo mar isagoo Jorginho la xajooniga ho Jorginho dhahaya mar waa isaga shaqulaynaya adigu gabu kasta odow soo gishanaya dhigi gabdhaana asoo baroon dheelow soo dhigaa macna marka dadka baroon maanta inay daawadaan marka wax baroon la sii haaraantinayo ma aqbali karaan laakiin odow kan waxa weeyaan stiil iska baashaalaya isaga runtiyo yaa wan isaga yara faniya weeyaan mid kale caawo iyo ciyaarahayna waxaa ka mid ah runtii dadku baashi taageero waxay leeyihiin waxaan waa cadaalad darweyn sidee baa Ronaldo loogu doortay idin leeyihiin xiddiga qarniga ugu fiican baranigu yacni Ronaldo ka weyn baa loo geliyay qarniga ugu fiican baa loo doortay qarniga 20-aad dhiga ugu fiican baa loo doortay laga soo bilaabo sanadii 2001 ilaa 2020 ee dhamaaday 20-kaas ninka ugu fiicnaa Ronaldo baa loo doortay waan ogeeyay wixii shaqo gaal baranigan soo maray oo gaalkan ka mid ahaa marka dadku baarsho way sirugsan yihiin dadka waxay leeyihiin anagu carabta sidii kala loogu kacsan waxay leeyihiin Messi carabta ku kacsan taasna waxa ku cadeynaysa midan wana waa Cristiano oo qalmaa balwarita hadii Messi la siilahana uu qalmaa laakiin dadka baarsho waxay ku doodayaan waxay leeyihiin Messi si gooniya carabta balwarita bixinaysa ayaa ugu kacsan ba waa abalmarita golob soccer away niman carab ayaa bixiya oo imaraadi ah yaa oo dubay ah ayaa bixiya maxaa dhacay sidee ayaa Messi looga khaldan yahay maxaa cadeyn kara in Messi ka yacni in cib yihiin carabta waxa ku sheegay samidan baa lagu leeyahay ogow sanada 2002 waa xilligii Messi aan waxba laga qaban karin buu ahaa faras buu ahaa oo la dhaaf waxba laga qaban karin 2002 maxaa dhacay ma taqaana qoliyahan reer carbeed waxay gareen qalab weyn baa la leeyahay u fiirso
labadii kunta iyo labadii Messi wuxuu ku guuleystay ninka ugu goolasha badan Europe oo dhan oo waxa lagu doonsiyay abaalmarinta Golden Boot ninka ugu goolasha badan Europe oo dhan ayuu odagu ahaa ya sagal labada labadii ku guuleystay inta kaliya haddii uu ugu guuleystay labada labadii ninka haystay jaysada caanka Baldo oo Baldo ayaa ugu guuleystay sanadii 2012 haddana sidoo kale wuxuu sanadkaas dhaliyay 91 gool sanadii 2012 waana goolashan waxba laga qaban karin ee qof bini aadan 91 gool aanu sanad dhali karin isla wuxuu sameeyay sanadii 2012 uu sameeyay saas oo ay tahay war ninkii goolinta ku guuleystay Europe oo dhan war ninkii ku guuleystay Balandoorku war ninkii dhaliyay hal sano 91 gool rekoor bini aadan uu sameeyo aanan macquul ahayn haddana sanadkaas yaa la siiyay marti xidig sanadku u fiicnaa taqaana waxa golob suqar aweyn xidig sanadku u fiican la siiyay Radamel Falcao marka waxay ku leeyeen waa kaas sida qolyahan carbeed u shaqeeyaan qolyahan carbeed sida uu shaqeeyaa waa kaas baa lidi leeyahay marka maxaa lagu carabta tahay odagoo si gooni uu kacsiin bay leeyeen waa ninkii la siiyay xilligaas lagu tinoodii Golden Boot kani uu goolashay Europe Balandoorka ku guuleystay 91 gool dhaliyay adduunka la qeyl iyo la yaabay haddana Falcao baa la siiyay xidiga sanadka ugu fiican xilliga ka 2012 waxa la leeyahay carabta saas u shaqeysa leeyahay carabtana dii sheegaysan abaal buuxinaya saas buu qaabkoodu yahay bay leeyeen mid kale oo fiirsa qarniga marka laga hadlana Alves ayaa ahaa ninka ugu koob badnaa hadii qarni laga hadlayo guulaha barooniga laga gaaray lagu leeyahay hadii laga hadlayo ninka ugu qaadista badnaa qarnigan goolalinta Europe oo dhan ninka ugu badan ee Golden Boot ku guuleystay wuxuu ahaa Lionel Messi sidoo kale wuxuu ahaa ninka ugu badan Ballon d'Or ku guuleystay qarnigan wuxuu ahaa Messi haddana saas oo ay tahay Cristiano ayaa ku guuleystay u leeyahay xidiga qarniga marka waa isku waladooday waxa la leeyahay malaha Ronaldo naceeb ay Messi u qaban dartii bay Ronaldo abaalmarinta siiyeen bay leeyahay dadka Yugo Barcelona xaqiiqooyinka bay dhalay yimaadeen taas waa taa mid kale caawiye ciyaarahan waxaa ka mid ah Philippe Coutinho ayaa la sheegay inuu garoonka ka maqnaanayo muddo 3 bilood kadib markii maanta khaliin lagu sameeyay ninka Corinti walaa barash kutiima ku raaxaysanba haduu garoonku jir waa galab haddana dhaawac buu ku sii darsaday 3 bilood soo aadan uu maqnaanayaa baa leeyahay walaa manuelina waa kacsada xilli ciyaareedka kan cidii waa laga yaabay yahay oo xalin way badiyaan ragu shaqay diyaar u yihiin raga shaqay diyaar u yihiin waxay og yihiin haddii sanadka Liverpool yaa ku qaado waa la barajeeriya haddii ugu koox ugu gulaha badan kubad cagta Ingiriiska horyaalka 20 horyaal bay haystaan kuwan 19 horyaal haystaan Liverpool waxay doonayaan horyaalka sanadkan barajeey United laakiin United maxay sanadka ku qaxsatan leeyahay wariyay United maxay sanadka Cumad u badan tahay baan u leeyahay ilaa nimanku waxay ka ordayaan nimanka Liverpool bay ka ordayaan cimaamada Man United anigu waa haysa lacay anigu City la rurmo balahan sanadkan laakiin waxaan is leeyahay Man United baa sanadkan la rurmo weyn lahoo yaa nimanka kanu nimanka meel saari kara nimankan baa u muuqda bariyaha waa maalinba guul maalinba si maahan cidda bariyaha waa iska daba taxayaan guulasha haddaba January laakiin Man United jadwal adag baa haya Aston Villa bay xalay la ciyaar way ka badiyaan Burnley bay la ciyaarayaan xasmi Man United bariyaha mulkeeti u yihiin waxa uu xitaa Liverpool Anfield bar lagu ciyaaraya waaw wallahi hadaad meesha isku soo badisaan cimadii lama haysan karo shaqo baad diyaar u tahay dadka Man United Liverpool aad guriga ku soo garacdaan oo aad dibcuuna ka hormartaan shaqo baad diyaar u tihiin Fulham baa idigu xigta waxaas waa mulkeeti inkastoo Fulham dadku qaasan kale ay celisay Sheffield baa idigu xigta waxaas mulkeeti Man United u leeyihiin bariyahan Arsenal baa ugu dambeysa marka waxa uu leeyahay January baa waxay la ciyaareysa Burnley Liverpool Fulham Sheffield iyo Arsenal waka marka ogowna waxay u socdaan kulankan kadib baan marka la ciyaaraan waxay la ciyaarayaan kooxda Liverpool bay la ciyaarayaan walaal isintooda bishan waxa jira derbi weyn oo labada u dhaxaya ruti labadan waxay ahaayeen marba labada ugu xoog badan Ingiriiska way ahaan taariikhda maadaama horyaal xagga marka laga fiiriyo iyaga baana sanadkan isku haya horyaal kan ruti iyo laakiin Liverpool bay u socdaan Man United oo saddex sano suuxiga Liverpool aan guriga aan fiil lagu soo garaacin laba kulan sidii dhamma looga badin horyaalka laba kulan sidii dhamma looga badin laba kulan tan ki dhamma looga badin marka haday Man United halkaas tagaan ay ku soo badiyaan heeragan amada la isaga tuurta kaas dadkan sanadka muraad ay leeyihiin marka ka mid kale ninki Fernandes baran uu khayaa banahay ninkaas wax kale yaqa isagoo qadhe ayuu wariyaha noobayaaga wariyaha yahay asagu waxa la dama taqaana ya master goaler iyo walrada maalinkasta gool buu dhaliyaa hadaan dalin uu caawiyaa nin caadi ma warki hadaanu ka tigan tagan caawo kar inaana son waxa leeyahay nimankii Madrid baa doonaya bariyahan Zidane baa isku hayaa ruleyrkii Ronaldo ahaa son ayaa xil ciyaareedka 12 gool dhaliyay wal inaan caadi ahayn Koreyaanka Zidane baa aad u xisani baa leeyahay runtiyo waliba xataa waxa leeyahay Madrid waxay la kulantay wakiilada ciyaartoy kar marka ninkii son ahaa Madrid baa doonaysa waxyaabaha kale oo miisari inuu caawo ciyaaraha waxa ka mid ah ninkii Arsene Wenger ahaana wuxuu leeyahay haddii Arsenal ii baahan tahay waan caawinayaa hadaba Wenger ayaa doonaya inuu Arsenal dib ugu soo laabto waa ninkii waqtiga dheer cimriga dheer ku qaatay Arsenal wuxuu leeyahay cidii ii baahantaa waruu imaanayaayo runtii Wenger meesha kamaanu saarin haddii Arsenal ay iyagu u baahdaan inuu u soo laabanayo dib ula shaqeynayo inkastoo Arsenal bariyaanay soo roonaanayso labada meera isku guul isku toosay laga yaabina caawada guul kale ay ku darsan karayaan
waninka Arsenal waqti dheer soo maamulay laakiin wuxuu toobad kan u cadeeyay inuu Arsenal u soo laaban doono hadii ay iyagu u baahan yihiin wana caawinaya u leeyahay mid hadday i baahin wana caawin u soo laabanaya ninka Guardiola uu ku kalsoon yahay inuu Chelsea wali iska celin karo xilli kooxdiisa ay ka maqan yihiin shan ciyaartoy oo muhiim ah oo Covid kaga dhacay runtii marka Jesus iyo Walker ba qayb ka ah gol hayay kooxdu waa maqan yahay saas oo taa wuxuu leeyahay yaa Chelsea wali iska kalsoonahay inaan iska celin karo mid kale ninka Koeman ahana waxa uu leeyahay shalay kama qabo inaan ma taqaana Suarez yaani aan kooxda ka ciiriyo iga soo isagu iska fogeeyay inuu kooxda ka ciiriyo wuxuu leeyahay wax shalay aan ka qabo ma jirto leeyahay in Luis Suarez aan kooxda ku sii cisho way uu leeyahay xilli Luis Suarez waxa uu wacdareeyay kooxda Real Madrid waliba hoggaanka horyaalka liiga ay hayaan marka uu leeyahay shalay kama qabo midata balse tan ayaa ku cadeynaysa in Barca u baahan Luis Suarez waxa uu leeyahay xilli ciyaareedkan 11 ciyaarood ee liiga ciyaartay kooxda Real Madrid Suarez wuxuu dhaliyay 8 gool halka Griezmann Ousmane Dembele iyo Martin Braithwaite 7 gool bis ay dhaliyeen isku geyntooda 35 ciyaarood oo liiga ciyaareen marka waa dareemaysaa in Suarez uu ka fiican yahay kuwa ka oo qald weyn yahay laakiin isagu wuxuu leeyahay Koeman shaay ka qoomida taa mid kale wuxuu leeyahay anigu ma baracdeen ninka ka wana aaminsan in Suarez nin fiican yahay balse wuxuu leeyahay go'aanka hortay bay si qaateen buulee kooxda isaga in kooxda sidaa ugu tago mid kale xataa wuxuu leeyahay arinta Messi na walwal igama haysa buulee sababtoo ah Messi problem kuma qabo leeyahay hadii Messi uu sheegay in hadda uu sanbu aansan in mustaqbalkiisa kooxda si joogayo dibaato kuma qabo leeyahay midata laakiin macnuhu Messi wuxuu jiray January ma ka baxay kooxda marka waxaan soo weerinay walaal Messi yiri January yiri January kama baxay kooxda mid kale waxa uu ciyaaraha kamid ninkii Messi ah qudhiisa toobarka uu ku soo laatay waliba kooxda kuwad Barca ayaa lagu soo dirahay dambe ciyaari doonta Messi ayaa hoggaaminayay weerarka kooxda Barca isaga iyo Ousmane Dembele Griezmann Braithwaite Kongrai waliba gool hayaasha Stegen baa hoggaaminaya qadka dhexe De Jong iyo Busquets iyo Pjanic baa hoggaaminaya goolka Ter Stegen baa hoggaaminaya difaaca Dest iyo Lingard baa hoggaaminaya marka ugu waa 17 dambe uu ciyaaraya mid kalena ogow Lionel Messi wargi sport uu aaminsan yahay in 4 meel uu aadi doono hadduu Barca 4 meel inuu Messi go'aan ku gaari doono inuu aad xil ciyaarada ma ka ciyaari doono wa Barcelona iska sii joogi doona ama City uu ciyaari doono ama PSG uu ciyaari doono ama MLS ka inta qaybood ayaa loo saadalinaya Messi inuu aad yaani xilli ciyaareedka dambe go'aansan karo Messi malaha wuxuu doonayaa kadib markii Bale uu ma taqaana isaguna ka ciyaari jiray yaani horyaalka Brazil wayis wuxuu ku soo gabagabeeyay dhanka iyo maxaa ilaahay Mareykanka uu ku soo gabagabeeyay Messi wuxuu doonayaa inuu mid daaqro sameeyo maadaama isaga iyo Bale ba ay yihiin laba nin oo legend iyo America mid kale maalo dhukor ka soo jiray mid kalena Pochettino waxa leeyahay wuxuu yimaaday Paris gor waya lagu dhawaaqaya kadib 14 bilood uu shaqo aan ahaa oo ninka kan uma taqana baaga muddo yeesay uu dambeeyti wuxuu caaw noqonayaa tababar kooxda Paris Germany haddii ma qashana tababar waa noqdayna yaa inta waran ka sheekeynayo rumaysan ninkii wuxuu joogaa magaalada Paris buu joogaa laakiin warka uu wuxuu yahay Manchester wuxuu kalsoon tahay la yaaw in la wareegi karto ninkii Jadon Sancho ah waliba bishan bay qaadanayaan yaa ayaa warku sheegay waliba minuud wuxuu kalsoon tahay wax ka yar 100 milyan ninkan ay ku wareegi karaan Manchester Sancho baa ku dhacay laakiin Manchester Sam u khatarta badan oo Sancho lagu soo daro wala sanadka warka ay soo wadaa United wabiga yaweyn Sancho xil Paris shibaab ka shaqaysay maxay ciyaareedka kan ninka wuxuu niyada gashay Manchester niyada gashay oo banigiisa xataa waalita malaha wuxuu la iracdeeyaa Manchester baan raba haddaba ninka kan ayaan wax gool dhalin xilli ciyaareedkan kooxdu kadib markuu u ciyaaray 11 ciyaarood xagga la soo dhaafina kooxdan wuxuu siiyay 34 gool 32 ciyaar uu ciyaaray 17 gool ayuu dhaliyay 17 uu caawiyay xagga la soo dhaafay laakiin xilli ciyaareedka kan ninka waa zero markuu yiraahdo waxa leeyahay xagga dad xataa ma aya bishan bay minuut kala soo tahay ninka ku geysan karaan United oo sanjigu soo darsato balaayadi Bruno iyo Pogbaaynaysay oo Martialaynaysay Rashfordaynaysay Cavaniyaynaysay walaa xulagaba qaba kara cidda sanadkan Liverpool ay ma kaan baan kaga baqayaa asxaabtayna badgaliyo.